دولدة فدرالك الصومالية قرار دولدة فدرالك الصومالية كؤادن حد جدبك دولدة إثيوبيا غوبرنمدة الصومالية قراه وزير ده حكومة ده جمهورية ده فدرالك الصومالية شركة سيان عادي جاهين ساكا أو لبادا بيشا جنوري لبادا كون يا لباتاني أفرتا وقبتي ونا شركة دومينا يي رئيس الوزراء حكومة دا جمهورية دا فدرالك الصومالية مدنى حمزة عبد البره وحي سو سارين قرار كسابسن حد قدبك دولة دا إثيوبيا اي قبن نمدا اي من نمدا دولاية الصومالية مركي اي اركين قلوه قدبك كوواد فقرده سا كوواد يلاباد اي دستور جمهورية دا فدرالك الصومالية اي ديگايا ان صومالية اي تحاي جمهورية فدرال اه او ديمقراطية اينا غوبان نمادا ايا من نمادا جمهورية دا فدرالكا صوماليا اي تهي لغو ما حد قدبان مركي اي اركين قدبكا تدوباد فقرد ديسا كوواد اي دستوركا او حيرين ايا غوبان نمادا جمهورية دا فدرالكا صوماليا كاس او كوبايا دولكا جمهورية دا فدرالك الصومالية او ادل او اي كتشيران برغا بداها جسيرة داها اي اوركو دا هوسي هاودو دا سارة اي اي قارداتكا دول ايو بيا قبالات كستا او كسو بيرا جمهورية دا صومالية سوا فقسان شرعي بارلمانكا قرانكو وانسيحيو مركي اي اركين قدبكا كنتوني سدحاد iyo kontoni afraad ee dastuurka oo siinaya dawladda federaalka ee Soomaaliya xaq awood ee gelista heshiisyo caalami ah gaar ahaan arrimaha la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda dhaqaalaha difaaca iyo amniga markii golaha wasiiradu ay arkeen qodobka kontoni koowaad faqradiisa afraad ee dastuurka oo dhigaya dhammaan heerarka dawladda waxa waajib ku ah in ay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka iyadoo aan heerna isa siinayn awood ka baxsan kuwa dastuurku u siiyay markii ay arkeen golaha wasiiradu qodobka labaad faqradda afraad ee axdiga qaramada midoobay ee ku saabsan laguma xadgudbaannimada madaxbanaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee dal iyo qaraarka golaha guud ee qaramada midoobay oo tirsigiisu yahay 26-25 oo xeerinayay dalna uma isticmaali karo in uu dhaqaale ahaan siyaasad ahaan ciidan ahaan iyo ficil kasta oo ku khasbaya dal kale in uu maquuniyo xuquuqdiisa madaxbanaanida si looga faa'iideysto markii ay arkeen golaha wasiiradu mabaadiida sugaya xurmada gobolnimada iyo midnimada geyiga dalalka afrika ee lagu xeeriyay axdiga ururka midowga afrika oo au iyo xeerka dhismaha midowga afrika au ee 2002 iyo midka urur goboleedka igad golaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waxa ay soo saareen qaraarka soo socda kow dawladda federaalka ee soomaaliya waxay si adag u diideysaa isla markaana si cad ay uga soo horjeedaa tallaabada guracan ee dawladda federaalka ethiopia ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya taariikhda markii ay shalay 1 January 2024 magaalada Addis Ababa sida uu qabo hadaba dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xeerarka dalkeena iyo xeerarka caalamiga ah Somaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya labo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa daris wanaagga nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka oo markii horeba la daala dhacay dhibaatooyin kala duwan waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madaxbanaanida gobolnimada iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya saddex waxa lagu sheegay
heshiis is afgarad iskaashi iyo wada shaqeyn waa waxba kama jiraan ma ahan mid ay aqbalayso dawladda federaalka ee Soomaaliya mana lahan saldhig sharciyeed afar dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dawladda Itoobiya uga digaysaa isku day kasta oo xadgudub ku ah gobolnimada madax banaanida iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxayna dawladda Soomaaliya xaq u leedahay in ay kaga jawaabto talaabada guracan ee ay qaaday dawladda Itoobiya wada kasta oo sharci ah shan dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay ficilka Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobolnimada iyo midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya dawladda Soomaaliyeed oo hadaba ku tiirsan qodobka lixaad dawladda Soomaaliyeed oo ku tiirsan awoodda shacabkeeda waxay diyaar u tahay waajibna ka saaran yahay difaaca ilaalinta iyo dhowrista gobolnimada sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeeda todobo dawladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay ururka midowga Afrika ururka iskaashiga islaamka ururka jaamacadda carabta ururka igad iyo saaxiibada kale ee daneeya iyo ee daneeya xasiloonida gobolka iyo caalamkaba iyagoo ilaalinaya xeerarkaasi ay ku dhisan yihiin gudanayana waajibaadka loo aasaasay in ay garab istaagaan xaqa dawladda Soomaaliya ee ilaalinta midnimadeeda dhuleed kuna cadaadiyaan dawladda Itoobiya in ay ku soo noqoto xayndaabka shuruucda caalamiga ah sideed dawladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay iyo ururka midowga Afrikaba in ay qabtaan kulamo degdeg ah oo looga arinsanayo xadgudubka iyo faragelinta Itoobiya ee ka dhanka ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeena Soomaaliya qodobka sagaalaad iyadoo haddaba arrintan laga jawaabayo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tashi degdeg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya ugu dambeyntii xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saaraysaa amarada munaasibka ku ah ilaalinta qaranimadeeda iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah dhammaan hay-adaha dawladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaa la farayaa in ay u istaagaan fulintooda wabillaahi towfiiq aad iyo aad baan u mahadsanahay